بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسن داوري الهلكاني ووضن كاتيفي غضبادا آتكو داودون تانا وحا كاميدا مدحوين فرماجا يموسى بيحميد كي شعب كارونتا اوشيغي ايران اوشيغتا اين ايسا ليك باديد ريقلي اكا سميسان ايسا بادوين تي هنديا جواب دادبان او كادنا دولد فرالكا سوماليا توركيغا او فشلي عيارتي فرنسا اي ليبيا اسرائيل يا اماراتكا او كورد واقي ودا شاقين مال ما كهر غوصة شادا اسرائيل اي دانتا قلبيد روشكا او حسيد دباتان يشان غوردي مالين guusha maamul goboleedka Tigreega oo laga joojiyay doorasho fawdo ah oo ay qaban lahaayeen ayaa xirfada ay Soomaalidu u badan tahay oo la ogaaday in ay yihiin kuwa ugu nugul cudurka corona qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waa 27ka Juun 2020ka aniguna waa ayaan la geedi afra imikana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo frog and blailka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino haddii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore waxa habeen dhaweyd gayiga Soomaaliya laga xusay bilowga maalmaha xurriyadda oo ka bilaawday 26ka Juun socodana ilaa 2 Luulyo waxaana munaasabada waaweyn lagu dhigay magaalooyinka Muqdisho Hargeysa iyo kuwa kale waxa halkaasii ka qudbeeyay madax la kala hadlaysa Soomaaliya kala sida taalama kala nooca oo aan isku calo lahayn si ka duwan cawada loo dabaaldegaya 6 sanadood ka hor waxaana halkaasi laga wada sheegay hadal aan run wada noqon karin farsama ahaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyay khudbad ku aadan in Muuse Biixi oo xukuma maamulka Soomaaliland oo sheegta inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale uu garowsaday inaan ciidna kaligeed waxba noqon karin oo aysan Soomaaliland kaligeed dhaqaaqi karin sida darteedna uu doonayo in wax la wada noqdo oo wax la qabsado yeelkadeere Muuse Biixi laftiisa oo dad weynaha kula hadlayay madaxtooyada maamulkiisa ayaa sheegay war midkaasi khilaafsan oo ah in aysan Soomaaliland dib ugu noqonayn midnimadii oo uu aaneeyay dhibaatooyin badan oo soo gaaray waqooyiga isagoo sheegay in ay midnimada ku soo noqon karaan oo qura hadii ay shanta isu imaaneysa sida uu qabo wuxuu xitaa sheegay in isdhexgalka la sheegaya uu yahay mid dhexmaraya laba dal oo tusaale ahaan hadii ay koox ciyaareed ama faneed ka soo baxda Hargeysa ay Muqdisho fiisa siinaysa sidii laba dal taasoo aan dabcan ku qornayn heshiis iski jabuuti si kastaba madaxweynaha dawladda federaalka iyo midka Soomaaliland waxa ay dadweynaha u sheegeen wixii ay jeclaayeen inay maqlaan markii la eego inba intii hor fadhiiday hase yeeshee midkood un baarun sheegaya midna dad qancis ayuu ku jiraa ka soo hor dhici maayo waqtiga ayaana sheegi doona bal dhanka bariga dhexana ciidamada badda Iran ayaa sheegay in ay salig badeed rigli ah oo dalkooda ka baxsan kii abad ugu horreeyay ka sameysanayaan badweynta Hindiya markii uu dhammaada sanadka Iran ee haatan socda oo dhammaanaya 20ka Maarso 2022ka sida ay faafinaysa saxaafadda dalkaasi madaxa ilaalada jamhuuriga Alar Reisa Tangsiri ayaa sheegay in ay Iran doonayso in ay ballaariso hardanka ay Mareykanka kula galayso gacanka Beershe iyo marinka hormo sida uu qabo Tangsiri ciidamada Iran ee la geynaya badweynta Hindiya looga gol leeyahay in ay maraakiibta kalluumeysiga Iran ka ilaaliyaan waxa uu ku sheegay burcad badeedda iyo maraakiib shisheeye sida uu yiri waa markii ugu horeysay ee Iran salli ka sameysanaysa meel ka baxsan gacanka Beershiya waxa uuna Tangsiri sheegay in ay ka jawaabayaan amar ka yimid hoggaanka sare ee ruuxiga Ayatullah Ali Khomeini sanadii 2008 Khomeini oo sidoo kale ah abaanduulka ciidamada qalabka sida ee Iran ayaa soo jeediyay in ay ilaalada jamhuuriga ilaaliyaan maraakiibta kalluumeysiga ee ka joogta badda Cumaan iyo badweynta Hindiya lama sheegin dal ku yaala gobolka oo ay saldhiganayaan sidaa darteed waxa ay u eegtaa in saldhigooda gurguurayo oo ay saldhiganayaan biyaha caalamiga ah Iran ayaa ku doodeysa in ay la xafiiltamayso Mareykanka yeelkadeeda sida ay caddeysay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay boob ka wadaa biyaha Soomaaliya iyadoo la sheegay in laga tiriyay wax ka badan 112 markab iyo weliba doonyo ay Iran leedahay oo halkaasi ka jilaabanaya waxa ayna u eegtahay inuu qorshahan yahay mid lagu ilaalinayo kalluumeysiga sharci darrada ah maadaama ay badweynta Hindiya ay ka fog tahay Iran oo aan wax xad ah la lahayn haba yaraatee muranada siyaasadeed ee la xadhuukan col iyo abaarmooga ee Soomaaliya ka jira ayaa keenaya in la waayo fursad lagu dhisa ciidankii badda Soomaaliya ee ilaalin lahaa xeebaha dalka maadaama aanu jirin qorshe qaran oo lagu midaysan yahay oo caalamka loola tagayo balse taa beddelkeeda 100 email oo isdacweynaya loo diro waxaan ku jirnaa isla arrimaha bariga dhexe sida ay wariyay Daily Sabah Turkiga waxa uu xiray
jiray afar qofood oo loo haysa in ay u basaasayeen Faransiiska afarta qof oo ah muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga waxa ay aruurinayeen warbixin ku saabsan ururada isbeddeldiidka iyo ururada diimeedyada Turkiga sidoo kale waxay isticmaaleen aqoonsiga been abuura si ay isugu ekeysiyaan wakiilada hay'adda sirdoonka Turkiga sida warka lagu sheegay hoggaamiyaha kooxda basaaska waxa uu booliska u sheegay in lagu soo tababaray dalka Faransiiska kadibna uu saddex qof oo kale u qortay si ay uga caawiyaan howlihiisa basaasnimo warkan waxa uu yimid kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska oo ah laba waddan oo ka tirsan xulafada NATO markii ay laba meel oo kala duwani ka istaageen xasaradaha dalka Liibiya markii ugu dambeysay toddobaadkii la soo dhaafay dhacdo ayaa ka dhex dhacday maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo Faransiiska kuwaasoo ku wada sugan badda Mediterranean-ka Faransiiska waxa ciidamada badda Turkigu ku eedeeyay in ay ku xadgudbeen maraakiibta dagaalka Faransiiska ee ka tirsan howlgalka NATO wasaaradda difaaca Faransiiska waxa ay maraakiibta dagaalka Turkiga ku eedeysay inay aad uga gardaran yihiin maraakiibta dagaalka Faransiiska markii markab dagaal oo Faransiisku leeyahay uu isku dayayay in uu hubiyo in mid Turkigu uu leeyahay uu hub u tahriibinaya Liibiya lama uusan shaqeyn wuxuuna diiday inuu u sheego meesha uu socdo sida ay sheegeen saraakiisha Faransiiska Faransiiska waxa uu sheegay in markabka Turkiga uu damiyey qalabkiisa isla markaana uu qariyey aqoonsigiisa Turkiguna waa uu beeniyey eedeynta waxa uuna sheegay in Faransiiska uu ku qaldanaa inuusan xiriir la sameynin markabka Turkiga dhacdadan u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Faransiiska waa qarxii ugu dambeeyey laakiin xiisadda u dhexaysa labada dalmo cusba tan iyo markii Faransiiska uu si furan u taageeray kooxda YPG xiriirka Turkiga iyo Faransiiska waa u xumaa kadib faragelintii uu Turkiga ku sameeyey Liibiya oo ka dambeysay markii uu Turkigu heshiis military la galay dowladda qaramada midoobay taageerta ee Liibiya xiriir xumada u dhexaysa Turkiga iyo Faransiiska ayaa ka soo ifbaxday Liibiya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isniintii sheegay in Faransiiska uusan u dulqaadan doonin faragelinta military ee Turkigu ku sameynaya Liibiya inkastoo xukuumadda Baaris ay door weyn ku leedahay sii socoshada qalalaasaha Liibiya Macron waxa uu hadalkiisa ku daray in Ankara ay ciyaar halis ah ku dheereyso waddanka dagaaladu la degan ee Liibiya Ankara degdeg ayay ugu cambaareysay hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron war qoraal oo uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Hami Aksoy ayaa lagu yiri erayada madaxweynaha Faransiiska keliya waxaa lagu sharxi karaa in uu sababta ku daboolaya iyadoo taageerada Turkiga ee dowladda sharciga ee Liibiya ay waafaqsan tahay qaraarka qaramada midoobay Turkiga lama uusan yaabin carada Faransiiska iyadoo Ankara ay beddeshay dhacdooyinkii ka socday Liibiya iyadoo u maraysa taageerida dowladda sharciga ee Liibiya taageerayaasha General Khalifa Haftar sida Faransiiska Imaaraadka Masar iyo Ruushka ayaa ka niyad jabsan qasaarihii Haftar soo gaaray labadii bilood ee la soo dhaafay General Khalifa Haftar keliya kuma uusan guuldaraysan gulufkiisa sana jirsaday ee Tripoli waxa uu sidoo kale lumiyey meelo muhiim ahaa oo uu qabsaday sanadkii 2014-kii Faransiiska waxa uu si gaara uga xanaaqay in dowladda Turkigu taageeraya ay isu diyaarinayso inay qabsato Jufra iyo Sirta Jufra iyo Sirta aad bay muhiim ugu yihiin Faransiiska waxa uuna ku aruursadaa dahabka iyo uraniumka kaasi uu ka booba dalalka Afrika sida Mali, Chad, Niger iyo sidoo kale saliidda Liibiya ee garoonka Jufra iyadoo la marsiiyo sirta loona sii gudbiya Faransa sida la og yahay Faransiiska waa waddanka Liibiya u horseeday qaska waxaa intaasi dheer xukuumadda Baaris waxa ay Liibiya u diraysay kaalmo military oo qarsoodi ah muddo sanado ah taasna waxaa caddeeyay warbixino badan Faransiiska waxa uu matalayaa inuu doonaya nabadda Liibiya laakiin xaqiiqdii waa mid ka mid a kuwa caqabada hordhigaya nabadda sida uu sheegay howlgalka taageerada qaramada midoobay ee Liibiya waxaa magaalada Tarhuna laga helay xabal wadareed kadib markii ciidanka dowladdu ay magaaladaasi ka xoreeyeen ciidamada General Khalifa Haftar dhanka kaleetana shirkada ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa xooggooda isugu geyn doona cilmi baarista iyo horumarinta tiknoolajiyadda lagula dagaalamaya cudurka corona waxaa sidaasi Khamiistii ku dhawaaqay labada dal oo aan lahayn wax xiriir diblomaasiyad oo rasmi ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday warka wadashaqeynta u dhexaysa dalka Yahuudda iyo weliba dalka Carabeed kadib xiriiro dheer oo xasaasi ah saacada kadib wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM ayaa xaqiijisay qorshahan laba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo ku yaala Imaaraadka ayaa heshiis la galay laba shirkad oo laga leeyahay Israa'iil si ay u horumariyaan cilmi baaris iyo tiknoolajiyad lagula dagaalamayo cudurka corona ayay tiri WAM lama shaacin magacyada labada shirkad iyo faahfaahina intaasi dheer markii laga reebo dalalka Masar iyo Jordan dalalka Carabtu
wax xiriir oo rasmi ah lama lahan Israa'iil. Ha yeeshee, dalalka carabta ee Khaliijka oo Imaaraadka Carabtu ay ku jirto ayaa sanadihii tagay waxay xiriiro aan rasmi ahayn la sameysanayeen Israa'iil oo ay wadaagaan walaac la xiriira Iran oo ay Israa'iil u aragta cadowgeeda koowaad. Hadba, sida aan u xoogannahay ayaan awood ugu yeelan doonaa inaan iska leexino cadowgeenna oo aan soo dhaweysano saaxiibadeenna, ayuu Netanyahu ku yiri bayaanka uu soo saaray. Hadalka Netanyahu ayaa yimid maalmo uun ka hor xilliga la filaya in Israa'iil ay bilowdo qorshe Maraykanka uu taageerayo oo ay ku goosanaysa qaybo ka mid a dhulka daanta galbeed ee ay haysato iyo dooxada Jordan. Geeska kalena, Ruushka ayaa u dabaaldegaya 75 guuradii ka soo wareegtay maalinta guusha ee ay ka adkaadeen naasigii Hitler ee ku soo duulay. Waxaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay fagaaraha cas ee Red Square ee Moscow lagu shaqlay nooc kasta oo cudud ciidan ah, iyadoo ay halkaasi joogeen madaxda sare ee Ruushaanka sida Vladimir Putin iyo qaar kale oo ka socda caalamka. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ciidamo ka kala socday Hindiya, China, Serbia, Mongolia iyo weliba dhowr dal oo horey uga tirsanaa midowgii Soviyeeti, kuwaasoo dabcan ka qayb qaatay guushan loo dabaaldegayo. Maalintan oo ku beegan 9 May balse koronaha dartii dib u dhacday ayaa ah mid ka mid ah maalmaha qaran ee ugu muhiimsan taariikhda casriga ee Ruushka, waayo waa maalintii ay ka adkaadeen naasigii Jarmalka oo marsigay inuu iyaga qabsado dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo maalintan lagu maamuuso askartii Ruushka difaacday ee dagaalka ku dhimatay isla markaana lagu soo bandhiga awoodda ciidan ee Ruushka. Militariga Ruushka ayaa sanad kasta bandhigan ku soo kordhiya sheeko cusub oo cududda ciidamadiisa ah, waxaana waxyaabaha sanadkan cusub ka mid ah gaariga cusub ee Auras oo loo sameeyey saraakiisha ciidamada dalkaasi iyo madaxweyne Putin oo xafladdani ka qudbeeyey. Waxaa kale oo la soo bandhigay TT-4 ee la soo cusboonaysiiyey balse ka qayb galay dagaalka loo dabaaldegayo tangiga T-14, armata, gantaalridaha Yaris, miigaga SU-35 iyo jiilkii ugu dambeeyey ee SU-57, diyaaradaha culus ee TU-95 iyo weliba TU-160 iyo tosojka oo ah holac tuurihii cuslaa ee TOS-1 oo la fududeeyey iyo wax lamid ah. Aan ku soo laabana Geeska Afrika, guddiga doorashada heer qaran ee dalka Ethiopia ayaa diiday qorshe oo maamul goboleedka Tigray ku qaban lahaa doorashooyin maxalli ah oo heer goboleed ah. Guddiga Nebe ayaa diidiisa u cuskaday in aanay wax doorashoihi ka dhici doonin gudaha Ethiopia inta laga qiimeynayo cudurka faafa ee corona, kaasoo horeyba u hakiyey doorashadii lixaad ee heer qaran ee dalkaasi ka qabsoomi lahayd. Ugu dambeyna, waxaa maanta oo Sabti ah la sheegay in 21 qofood oo caabuqsidaha corona ugu go'een dalka Sweden, taasoo tirada guud ee cudurkani u geeriyootay gaarsiinaysa 5,430 ruux, halka ay kiisaska guud ay ka marayaan 63,890 kiis. Dhanka caalamka, waxaa sii xumaanaysa xaaladda gaar ahaana dalalka waqooyiga Amerika iyo Hindiya, waxaana loo sii dhowaanayaa 10 milyan oo kiis, balse qaaradda Yurub xaaladda iminka way xasilan tahay. Andres Tegnell, xildheeraha cudurrada faafa ee Sweden iyo weliba madaxda HDCB, ayaa sheegay in ay jiraan dadka ka shaqeeya xirfadaha qaar oo cudurkani ugu nugul kuwa kale. Darawallada basaaska, tagaasida iyo weliba tareenada ayaa markiiba soo boodaya oo noqonaya kooxda ku jirta halista ugu badan, balse sidoo kale waxaa jira dad ka shaqeeya xirfadaha adeeg ee kale, ayuu yiri. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.